dhan bay dadku hayaan, rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Naam. Ma la meherin karaa gabar ku nool dhulalka gaalada oo aan ogeyn waalidkeeda? Inan dhulalka gaalada ku nool oo waalidkeed meel uu jira aan la garanayn, ma la meheri karaa arrinta sidaa weeye? Haddaba gabar muslimad ah lama meheri karo walila-aan, waalidkeed meesha uu jira ha la baadi doono in badan. Waalidka kaliyuhuna wilaayada ma lahan ee dadka wilaayadeeda leh ha la raadiyo. Waxaa la doonayaa in badan in la baadi doono, leanna rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, nikaax ma jiro ilaa weli mooyaane iyo laba qofood oo markhaati ah oo caadiliin ah. Weli in la helaa waa lagama maarmaan. Caalamka oo dhanna dhulal gaala ayuu noqday, laakiin waxaad moodaa su-aasha ninka soo qoray inuu ula jeedo yurub ayay ku nooshahay, bacdamaa la eegayo meesha su-aaluhu ka yimideen. Haddaba waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta caalamka meeshay doonaan ha ka joogeen, inanta dadka wilaayadeeda leh ha la baadi doono, ha la raadiyo, waqti ha lagu bixiyo, warqadadad ha loo diro, taleefanadad ha lagu raadiyo. Marka laga noogo oo dhib badan lagala kulmo oo muddo badan lagu hawshoon yahay oo laga guusta ka gadaal, inanta waa la guursan doonaa. Wilaayadana waxaa u qaadi doona qofka dad ugu xiga ugu aqrabsan, sidaas ayaa lagu guursan. Laakiin in layska guursado gabar walila-aan maya. Haween alla haweentii guursata idanka weligeeda la-aanti nikaaxeedu waa baatil, adilo badan baa sidaa ku soo aroortay. Haddii gabadha aabbaheed la waayo ou dhinto ama meel uu ku sugan yahay la waayo, awowgeed aabbe iyo walaalkeed la dhashay, dadkaas ayaa wilaayada u qaadaya. Haddii kuwaa la waayo adeerkeed aabba la dhashay ayaa wilaayada u qaadaya. Waxaa qaadi doona wiilay eedda u tahay iyo ina adeerkeed iyo dadka noocaasa. Laakiin juhdi badan ha lagu bixiyo wilaayada, rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Markii intaasoo dhan la waayo waxaa loo soo laabanayaa aayaddii uu rabbi yidhi, walmu'minuuna walmu'minaatu bacdum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani lmunkar. Mu'miniinta iyo mu'minaadka gabalkood gabalka kalow ilaaliyayaal u yahay, macruufka ayay is-amraan, munkarkana way iska reebaan. Dadka muslimiinta oy la nooshoo dariskeeda ah ama ay ehelhaan ula joogto ayaa inanta wilaayada u qaadaya, waana la mahrinayaa. Haddii qaali islaama la heli karayo iyo dowla islaamiyana, hadda suldaanka ayaa wilaayada la wareegi doona. Laakiin maanta lama haye eh, sidaas ayaa la yeelin. Rabbi ha laga baqo, xaqa ha la ilaaliyo. Guurka la fududaystay oo inanta layska guursanayo mujarad aabbaheed uu in yar durugsan yahay oo aan in yarna waqti lagu bixinayn ama aan la raadinayn ama aan in yarba la sugayn, ha layska daayo. Weliba intaa waxaa ka sii daran, waxay gaareen maanta dadka ilbaxnimo kale. Dadka weliga wilaayada la raadsada ayaa la leeyahay, taleefonba inta maalin diraan bay kuleeyihin, waa la waayey ayadoo la diiday ama aan yani laba raadin. Inta lagu soo laabtaalay maya waa doondoono weynaba. Waxaad moodaa dadka isguursanaya ninka culummada ee gabadha mahrinaya inuu dan ku wato, waa kuusa waxay leeyahay dee doondoono weyne. Haye, waraa ninkaan laysu kiin xalaalayn oo xalaal meeshaan ka doonaya oo in ilmo xalaalo idin dhashaan doonaya, yaa inantaan wax ku falaya? Ninkaan wax mahrinaya danka malaan meeshaan. Rabbigiin ka cabsado xalaasha adinku raadsada oo xaqaan ilaaliya oo guurkan aad sahiilka ka dhigateen, xagga wilaayadiis iska daayo. Guurka sida kale waa in loo sahlaa, laakiin dadka wilaayada leh waa in la raadiyaa. Dadka wilaayada iska leh rabbigood ha ka cabsadeen. Nin diin iyo akhlaaq leh hadduu inan ka soo doono, ha bixiyeen xoolaha qabiilka, waxa kaloo ay geedaha ka keenayaan. Reer hebel col baanahay, iska deeya colaad yaan alla idiin layno, colaad u dhinta maydin idhaah. Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala oo dhibkan iyo barambagaankan ummadda ka daaya. Taas ayaa la doonayaa, inanta muslimada ay rabbigaa ka cabso. Dadka wilaayadaada leh, wilaayadaada in laga raadiyo ka shaqay, waana inaad waalidkaaga iyo ehelkaaga ku codsataa inay wilaayada ku soo wareejiyaan oo ay qof kugu soo wakiishaan. Taasaa la doonayaa. Laakiin sidaa doonta inaad noqotid oo aad noqotid wax yaani eesaan yar ee ari u dhoolaashay, khalaas waaba iska sidaa, waxba mahanba. Wiilkan waa ka helaya noo, maxaa la iigu diidinayo? Noo odag haddaan waayina ma loo fadhiyaayo? Fiqi haddii la waayo ma loo fadhaa horaa loo yiri? Iyo sheeke aan meesha loo joogin. Waa rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala ee diintan islaamka hala ilaaliyo si dhaba loogu dhaqmo. Naam. Haddii aan bangi haddii aan